دين من مقليسا مردم بك محل كرتيب بالوغو دحايا ليري كيسك غبدان لغوي دك يا حلال با لو امسينايا حقيبا افك لغا دبولايا فيري سوماليا وقياس غبر ادغو ادشاي او لغا غورسداي حدي انتو لا قبطو لغوبو نينكي غوبي لغا ما حدلي كره حدي ليه حدي لوغو دحا غور waxaa dareemi lahay walaalo ama walaalay waxaa dareemi lahay ilaahaygi oo abuurtay maxamed nabi maxamed sameeyaan ku dhaashay waxaa dareemi lahay yani gabadhaadii baa la soo qabsaday waa la guursaday uura loo yeelay waa la gubay nolosha lagu gubay hadana waxa la yiri lagama hadli karo la wax lama sheegi karo waxaa dareemi lahay wara ma jiraan nin ay dhahan wasiirka cadaaladda nin la baxay oo facebookyada meelaha ku jiray مجرى مسا مجرى او هابر جدر ودش نكاسي و لوياري حمر مكدغي مسك مدغن انا ما اوغي لكن سردونكا اي سو شاي waxaa lagu yiri saaxiibow ma hadli kartid kama sheekayn kartid wax kama dhihi kartid saasa lagu dhahayalay nin kale ajiray isagana nin la yiraado ahmed saciid ahmed saciid wuxuu u dhashay beesha abgaal in ahmed saciid ay dhahan oo ninkan la socsocon jiray laakiin hooyadiisu habar gidir ay tahay oo baraha bulshada ka hadli jiray isagana waa la soo qabtay soo galbeelay waxa loo sheegay arinta gabadha la gubay kama hadli kartid hadalku wuu xiran yahay afkiiba joogda gabay ma hadli kartid ka dhacday luula la gubay ma dhihi kartaan nina wax gubay ma dhihi kartaan naag saleebaana wax dishay ma dhihi kartaan ilmo saleeban iyo hooyadood ayaa macni nin dilay ma dhihi kartaan adoo ma fahmaysa arrimahaas oo dhan waa inaa ka gaabsataan baalay horta idaacadda sidaasaa la isu aaminsanayo wax yar sagalayso waxaan kugu darayaa aniga ma hubo waxaa la sheegay nin isaguna dhuusamareeb iyo meelahaas ka soo hadli jiray isagana waxaa la yidhi waa la qabsaday filim baa laga duubaa la leeyahay aniga ma ogi bila soomaaliya saasaa laiga soo sheegay aniga ma ogi wiil isagana macnihi meelaha kaad hadli jiray oo ma arkaysa macnihi wax sheegi jiray isagana waxa oo habar gidir u dhashay isagana waxaa la yidhi ma hadli kartid camal waxbaa lagu sameeyaa la leeyahay sidii nin mareexaan oo hadda ka hor looga yeeray muqdisho $5,000 tala siiyey kadibna loo dhameeyey marka walaalayaal sheekada hadhaadhaa bay maraysaa hadalkii waa la diidan yahay marka waxa dambeeyaba waa annaga oo facebookyadii xataa lasoo weeraray oo macnihi laakiin annagu waagii horeba ciyaal facebook keliya ma ahayn oo wariyaal baan ahayn qaab aan u hadalno oo kalaa jira websaydii aan wax ku qori jirnay facebook intuusan soo bixin si aan fariin u soo gudbino yaa ilaahay xirfadda uu nabaray waan soo gudbin doonaa insha allah isla bila soomaaliya aan ku noqon doonaa cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha qaranka mailand iyo sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe iyagoo wada jira bila soomaaliya waxay u sheegeen maanta waxay ku shireen xarunta madaxtooyada qaranka soomaaliya villada ayay ku shireen waxay ku yidhaahdeen xasanow adiga iyo hawiyahaaga hal askari mana loo keenay annaga hal askari mana loo keenay waa ka noqonay tush finito la musica askari na loo keenay ma jirto hawiyi waaga ku bari taliyaalay magacowdeen oy doonayeen bay dhaba inay geeyaan laakiin xisaabtaasi way soo xirantay waxaa diiday oo xiray aadan madooba iyo lafta gareen maxaa dhacay dheen dhulkan idinla xoreynayna raxaweynay dhulkii ayaa laydinla xoreynayaa shabaabaa laydinla xoreynayaa waxay dheen how about cows weyne how about cows weyne cows weyne ka warran intaynan aadin xagga xoos weynu ma xoreyna maya macnihii xogoo jidadkii a googo-an ma arkaysaas waaye idinka adya
How about Mr. Gawat? How about Al Nair? How about Wujigi Kovad and Dagal? Labanino Araria. And the Madobe, you left again. Masharia at the Ugu. Ah, and the Madobe. Lunta de San Cardin. How is Saga Lunto? Is Saga Lunto who be in Aya? Ala Hassel, Hassel Sheikh Mahmoud, he has we see well again. أسكر إني جيان مجال هذا بيدا بهل أسكري حتى منه كيني كتدل أنا جم حان قوانينا مركز شركات وحيو أكتاي دي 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 إحساس هيو أكتاي مركز بيريز هذا بكاس السجع وحنو ملاينا يوان فهمني على دمشق أي مريض وعن ربعنا معنيه النقطة إذا ما ذي قرن كصوماليا أول باللبابي عيدا كي وربا كسب هاي عاوة أما ما أنت هيل وين عيدا كي جوجي يا قرن كصومالية حبسي وحال قبعة عوضة يا وحي كذب بيا أفجن بينا يكون رفتان دولة دي حسن الشيخ محمود هذا نوم حسن أنا جم حام بقايا أنا وحي جرينا الشيء كمان أرتو ولا ليال وحي جرينا الشيء كمان جعشين بيسوي بيني نايدي شيء. بروح يجرم أيدين شيء قا. سبينا أيدين شيء قا. ولا ليال. SMC محادو قبرتين. رون سو قوم أيدا برا. في الصومالي عوض والله كات كادين أيه. كادي ده صوت. لبقى في جنبي والله قب قايا. بحبكوا قرن مايز. أفجنب كإيمان أيه إذا ما ذي هيل وين كجري إذا ما ذي هيل وين وحاوبتنا هوية محل الله جب قايا العقوة اللوي وحجران كوشي يعني وإذا عدا أنا كوشي جيني بس هو اللوي يي جنزب فلوس ما في فلوس حبة واحد طلب كاس ما يجاه يسا بس الله ما هاي أوكي ما فيش بقار حبة واحد جوعان كثير وضب كاسوائي ساسوما تنلبات نمانكي معارض كاها شيخ شريف شيخ أحمد يتيم كاسي وحي صوصارين ورقات أد أكرو مانتي وحي يرادين دلك إساقو حالة ديسو مرحلة أدك أي مريسو وماركي سي معنيه الشباب دقالكي سي معنيه نقو قيدة عمية داعش نبتيدي إثيوبيا دمع إيده وحاصرنا إيده أي جيران بالحوينها الصومالية إنه الدكتاتورية دونه حسن شيخ محمود حتى كما جنبنا عاوه حسن شيخ محمود إنه الدكتاتورية الصومالية إنه قليه ودونه إن كريد بالوايد ما آخر سنة إنه ما قادنا إنه قادنا ما إنه حتى بعيدا ماذا الصومالية وحا كجر جيران لمنك معارض كا هديهين شيخ شريف دين حسن علي قيري علي محمد قيدي كلي ويكون جرجران وعارضك يعني مضحة يهرق إذا مضى الصامين بيكولي مركز ذلك وحيدا إن دستور أيها وحكي بدلينا أيضا لورد مين ما أنت يا حسن ولسو استاغو صورة قلمة هنا يدين وان اكسبتبل ووحان لو قلان كرين ووحان لأقبالي كرين واسكو دع يدقال هدي يكو Somalia kala tagta salaan iyo kala tagay marka dalka badbaad u baahan yahay marka cabsidaasina way jirtaa oo ciidan wixii mucaarad ka amar qaadanay oo tuuto wata cabsi waxa haysa Hassan Sheikh Mahmoud iyo dawladdiisi inay afgambi ku dhuftaan horta afgambigaas laga baqaya walaalayaal waxba ku qarin maayo sheekada meel adag bay maraysa qodobkaas way iga haysa Soomaali bisayga ma haysid okay meeshaasi afgambi inuu dhaca laga baqaya waliba waxay ku dhaliileen Saciid Cabdullaahi Dani oo maqan maamul goboleedka Puntland oo macnihiisa tabasho qaba dastuur la dhameystiray in la yiraado Itoobiya damaceeda guracana laga gaagaabsado badda Soomaaliya iyadoo doonaysa in dagaalkii shabaab la macnihiisa la fashiliyo oo laga gaabsado Daacish dibaatada iyo marxaladda dalka uu maraayo walaalayaal horta markaysay macnaheedu cabsidaasi waa ay ka taagantahay villa Soomaaliya afgambi in lagu dhufto
lafta gareen iyo aadan madoobana waa kugu celinayaan waxay dhannimay waxa kala goosan laakiin guriyinaan ciidama geynayna arrinkaasi arrin shaqayn kara ma aheyn that that's on the function ma shaqaynayso annagaaba soo gurmane hadii gurmad ay noqoto annaga ciidan dadka u keen sidee ciidan bay dhaba loo geynayaa sidee ciidan shabeeladoosa loo geynayaa waxa rabta adiga markaa ciidan geynayso adiga UN ka ma tahay yaa ku aaminay adigu idinku soo ku yileema tiin way waxaanu noqonaynaa saybiyaano tii saybiyaana ahayd waa la isalay buu yiri huufa iyo dooro wixii halaabaya hawshayda maan saybiyaano iyagana dhufaysi ay galeen governor sacad ciidan wixii la arkayo way ku yeerteen ilaa iyo shabeelow gaal kacyo ayay ka soo gurmadeen si ay u difaacaan meeshaas daaraasi dowladda waa iga haysa soomaan laakiin dhegaha in lagu dhufto ayaa ka go'an bila soomaaliya nimankaasi daarahaasi bila soomaaliya degan dhegaha in lagu dhuftaa go'an macnihi nimanka daaraha bila soomaaliya jooga dhegaha in lagu dhuftaa go'an sida aniga aan ogahay go'aankooda meel buu yaallaa waxaa la rabaa in ma arkayse laga saaro meeshaasi si kastoo looga saari karo marka walaalayaal ugu dambayntii sheekh cabdilcasiis miskiinkaasi waa la handaday waa la tuutuubay waa la dhibaateeyey madaxtooyada lala galay sheekadana waa hadhahadha marka haddii ma arkayse macnihii soomaaliya ay u istaagi lahayd ama ay u gurman lahayd ama ay ka gaabsan lahayd waxa weeye annagu sheegis baanu leenahay haddaynu nahay warbaahinta SMC afgembiga saddexaad oo jira aan rabay inaan kuu sheego waxa weeye dhanka mahadsalaad mahadsalaad isaguna maadaama xasan sheekh maxamuud turkida hadda uu shaxaadayo oo wasiirkiisa gaashaandhigga uu u diray turkiya cabduqaadir nuur jaamac masar tiina gadaal ay u siibatay haddee nimanka cayrka la yidhaahdo masar bay doonayeen iyagu cabduqaasim salaad xasan fiilada uu soo xiray masaari bay ahayd mar haddii masaaridii la waayey oo sheekadooda ma arkaysa macnihii ay fogaatay